muqdisho qof kasta ay gurigiisa iyo caawa kula hoyanayaa isagoo haysta boor berita banaanbaxyo waaweyn ayaa si 10 Abriil muqdisho laga iclaamiyey markaa kooxdii maxamed cabdulaahi farmaajana iyaguna waxay wadaan xulle iyo gulf iyo orod waxay isku dayayaan dab kasta iyo xeelad kasta oo ay ku baajin lahaayeen banaanbaxaasi shacabka muqdisho ay ku raadinayaan xaquuqdooda waxa weeye federaalka iyo dastuurka ayaa waxa u dhigayaa in dalka uu yahay dal federaal ah dal federaal micnaheedu waxa weeye in qolo walba gobolkeedu ay u madax bannaan tahay oo ay si madax bannaan iyo degmo kastaba ay mataqaanaa isu maamulayso federaalka dastuurka ahi meelna kama soo gelin nin burca ka yimid iyo mid ka yimid booramey iyo mid cabud waa ka yimid iyo mid gada ka yimid inay iska dhuuqaan xaquuqda xaqii shacabka muqdisho dastuurku meelna kama soo gelin meelna kama soo gelin dastuurka arrintaas marka waxaa muuqato in maxamed cabdulaahi farmaajo uusan ku dhici karin inuu maanta ka keeno canshuur jubbaland ama ka keeno puntland waxaa muuqato mahdi ku-xigeenka ra-iisul wasaaraha ninka ah iyo xayir maareeya inaysan somaliland ka keeni karin wax canshuur ah waxaa muuqataa in wasiirka arrimaha dibadda uusan xitaa tigi karin puntland marka laga mamnuucayo halka la haystaahay meesha maanta lagu tumanayaha waxa weeye degaanadu ay degaan hawiyaha iyo degliim riflaha waxa weeye brandin oo xaquuq lahayn waxa weeye garoonkii diyaaradaha iyo kadib muqdisho iska dhuuqayo waxa weeye cay iyo dil joogto ah oo shacabka haysto canshuurta bay iska qaataane oo dhaqaalihi dalka ha dhuuqaano bil kasta 16 million oo doolar soo baxda gobolka banaadir cidna wax lagama siiyo intaas maxaa dheer marka waxaa dheer intaa oo yimid meesha waxa weeye wadooyinkiiyaa lagaa xirayaa ma shaqa tigi kartid dadkii bankaraa baa kuwada dhacay ma shaqa tigi karayaan waxa weeye haddii hooyo kaa xanuunsata isbitaalka ma geysan kartid maxaa meesha yaalla dhibaato xoogana meesha taala iyadoo inta loo dul qaadanayo ayaa la yidhi bajaajyihii ma shaqayso karo markaasaa xabad lagu sii dhiftay markaasaa la yidhi argagixisaata dadkii reer muqdisho way guuxayaan dadkii reer muqdisho way guuxayaan waxaa laynayaa dad cuqadaysan oo ka yimid cabud waaq iyo gedo oo mataqaanaa qabo colaadii dhacday 1990kii dhacday weli dad colaadaas qaba ay dadka laynaya marka reer muqdisho waa la toosinayaa waxaa loo keenay nin yaasimaan oo la yidhi idinka xaquuq ma lihdi ninkan ayaa idin hadlaya oo wixii nacunayo oo noo qaybinaya ninkaasi waxaa lagu yidhi 15 kun bisha ka cuni kartaa gobolka banaadir oo dhan inta kale ayaa qaadanayo 300% farmaajiya qaadanaa la yidhi 100% waxaa qaadaa qayre 100% fahda qaadanaya mar waa rasaaq marna waxa uu marna ma rasaaqa marna ma rashiida inta kale ma rootiya waxa weeye muqdisho beri way soo baxaysaa waxaan ii sheegayaa dictatorka muddo koobana soo alwaali karaa madaxweynihii suudaan from brussel to prison ayuu aaday ka yimi madaxweyne u dallacay xabsi waxa weeye wadooyinka muqdisho cidankii boliiska waa laga qaaday maxaa cabdulaahi farmaajo otiin basfor maraykana wataa xasan arqaay dhowrwejiyana wataa dad kalena waa uga noocaas waa qurbajoog meesha caalamka afkay furatay waa loo sheegay xaqiiqada dhimashadii bay dhabaan isku haystay waad ogeeday wixii ka dhacay booliiska geysteen waa ogtihiin inuu arrintaas haysan ay mataqaanaa galaafatay waad ogtihiin waxa ka dhacay muqdisho waad ogtihiin mataqaanaa wixii horeba ay dhaba uga dhacay waad ogtihiin dacwadaha lagu haystay waxa weeye madaxweyneyaasha maamul goboleedda dhammaantood way dhoofeen runta ayuu sheegayaa nairobi isugu tegay madaxweyneyaasha maamul goboleedda axmed ducale geelaxaaf axmed daac ninki la yihahdo axmed sheekh islaam ninka la yidhaahdo mataqaanaa saciid daani kulli waxay isugu tegeen halkay isugu tegeen waxay isugu tegeen nairobi safiirada beesha caalamka ee xalla fadhiyay dhammaantood waxay isugu tegeen nairobi maxaa laga hadlayaa waxaa kasoo bixi doona go-aan go-aan kasoo baxana fille farmaajo ayaa laga dareemi doonaa shacab muqdisho waxaan leeyahay waxa weeye xaquuq baa leedihiin 4 million 10 qof oo tuugaa ma haysan karayaan haddaa soo koobo hadalka berita soo baxa way dhacaysaa in leedahay xabaday way dhacaysaa inay dadka ka dhigtaan laakiin waxa weeye halinkaa noocaasa idinku waxna ha burburnina meelna ha gubinina laakiin taxliil ama taxriir isugu soo baxa wadooyinka muu soo baxa xaqii nafaasada waxa weeye waa ognahay askartay diyaarsadeen waa ognahay mataqaanaa inay dadkii bajajadayaasha ay xirxireen guryahooda kala baxeen waxaasoo intii fikray in ka badan ayaa la fikray banaanbax wuxuu kasoo bilaaban doonaa suuqa xoolaha hurwaa wuxuu kasoo bilaaban doonaa banaanbaxu kaaraan wuxuu kasoo bixin banaanbax kasoo bilaaban doonaa wadajir
waxa soo bilaabay doona banana bax eelashii biyaha iyo X control waa ugu talagal waan loo qorsheeyay mana hor istaag kara mana dooji kara iyadoo la meeshii rabay inoo maraysa oo ah inagoo xaq ay dhaasanayno oo aan cid dulminayn inna lagu xadgudbayn iyo iyaga oo ma taqaana rabay inay xaq ay duusiyaan marka waxa weeye salaam cali jeela sharay abdullahi yusuf oo ku yiri waxa tiraahda habar biyo qaxmo horto way maantana farmaajo wuxuu ku soo yiri ma taqaana hawii qaxmo horo way soo dhig labadaba waska hadaaqay saddex kun oo doolar ilmihiisu needo joogo loo siiyo biir ayuu hadaaqayaa waxaan leeyahay siday u xisaabtamaan maanta nin jooga hargeysa danaha hargeysa shacabka hargeysa kama soo hor imaan karo nin jooga garab boosasna waa la mid nin jooga kismaayana waa la mid saasoo kale ayaa la doonayaa inay xaqiina soo dhacsataan iyadoo qofla ay qofla dulminayn gobolka gobolka idinkaa u dhashay cashuur bixiyaana tihiin haddaadan helaynin amni haddaadan helaynin mataqaana waa inaa u dhibataa sababtaa laba goro waa dhimanaysaa kuwa la dilay waxa weeye maxaa la farmaajo iyadoo dadkiisa dadkiina la dhameeyey masaakiinta ahaa isagoo wiil iyo abjigii meel lagu wadilay ayuu soo bixi waa argixiso taxsi kama dirin maalinta lagu dhahay maraykanka qof lagu dilin taxsi usoo fariistaa maalinta nairobi ka dhaca taxsi usoo fariistaa maalinta boose dhib ka dhaca taxsi usoo fariistaa muxuu reer mas-uuliyasayaa farmaajo muxuu xaqooda cunayaa xaggeyda suul kaga qoran tahay gobolka barandiyaan muuqaynaa gobollada kalena wax xaqa lagama qaadayo dila lagu dirayaa wadooyinkaa laga xidayaa gurumadka degdeg ah baawurtaa laga joojinayaa xaggey qoran tahay horirta waa maalin weyn soo baxa reer muuse idinka oda tuuga oo lacag ka qaata farmaajo ka qaata oo filada lacag looga qoray ha ka sugnina masiirkiina inuu badbaadiyo ha ka sugnina mustaqbalkiina badbaadiyo labaa berito afkaaga hayso afgooya aag ama soo bax banaanbaxa berito dahal cansu kule dabaysha geedaha maraqdo inay ciyaasiso ha baqlayso